dunyada maadiga ah ee maanta daaqsinimadu waa wanaag aan qiimo lahayn inaad noqoto qof aan caqli gal ahayn waxay la macno tahay in aad si aad ah loogu edbiyo qarashaadka oo aad si fiican uga hoos noolaato waxa aad awooded waxay aad uga fog tahay miisaaniya dajinta ama qarash dhimista marmar daaqsinimada aadka u daran waxay u baahan tahay isbeddel maskaxeed oo dhammaystiran iyo isbeddello qaabnoleed oo la taaban karo laakiin waxay keenaysaa faa'iidooyin aan la rumaysan karin oo ka dhigaya mid mudan dadaalka frugality waxay ku saabsan tahay sare u qaadida qiimaha waxay ku saabsan tahay helitaanka farxadda iyo faa'iidada ugu badan ee dollar kasta oo la isticmaalo qof aad u liita ayaa su'aal ka keena iibsi kasta kani ma wax aan runtii u baahanahay mise rabitaan deg deg ah miyaan iibsanayaa tayada iyo cimri dherarka mise lacag ayaan ku luminayaa ikhtiyaarka ugu jaban midaan ma ku heli karaa qayb yar oo qiimaha daaqsinimada aadka u daran ayaa kugu qasbaysa inaad kala saarto baahiyaha iyo waxa la rabo runtu waxay tahay inaan u baahanahay wax aad u yar si aan ugu noolaano si raaxo leh hase yeeshee dadka intooda badani waxay si aan dhammaad lahayn u eriyaan guryaha waaweyn baabuurta aadka u wanaagsan iyo fasaxyada raaxada si ay u buuxiyaan heerarka bulshada daaqsinimada aadka u daran waxay dib u dejisaa filashooyinka qaab nololeedkaaga waxaad garanaysaa inta yar ee aad u baahan tahay inaad ku qanacdo waxaad diiradda saartaa qiimaha halkii aad ka iibsan lahayd wax aan waxba tarayn boostada balogani waxay sahmin doontaa sababta qof kastaa ugu habboon yahay inuu u qaato caajisnimo xad dhaaf ah dadaal miir leh waxay beddeli kartaa noloshaada waxayna kuu oggolaan kartaa inaad si ula kac ah u noolaato faa'iidooyinka ayaa aad uga badan lacag daaqsinimadu waxay keentaa feejignaan mas-uuliyad deegaan iyo cilaaqaad xooggan akhri si aad wax badan uga barato frugality waxay bixisaa xorriyad maaliyadeed dadka intiisa badan waxay ku nool yihiin jeeg mushaaraad ah si ay u helaan jeeg mushaar ah waxay soddoon sano oo dakhli ah u sameeyaan dayn deyn ah waxay maalgeliyaan baabuurta shan lix sano deynta kaadhka amaahda waa mid baahsan wax yar baa ka hadhay in la badbaadiyo oo la maalgashado daaqsinimadu waxay rogtay qoraalka marka wuxuu go'ansaday inuu iibsado guri yar oo deyn ah shan iyo toban sanno halkii uu ku bixin lahaa qadarkiisa hore loo ansixiyey baabuur la isticmaalay oo la isku halayn karo ayuu lacag kaash ah ku soo iibiyaa qarashkiisa degdega ah wuxuu daboolaa qarashyada lama filaanka ah halkii uu isticmaali lahaa aradid mar ka la dhimo qarashaadka mark waxa uu kordhin karaa afar boqol iyo kow iyo iro sannad walba oo uu ku maalgeliyo akoon dilaalnimo toban sanno gudahood mark waxa uu haystaa in ka badan shan boqol kun doolar oo maalgashi waxa uu leeyahay doorashooyin faaqidnimada ayaa u roon deegaanka isticmaalka xaddhaafka ah ayaa dhibaato ku ah deegaanka mooshin deg deg ah qalab teknolojy oo degdeg ah oo la tuuray sufga gaasguuzling iyo fasaxyada quruxda badan dhammaan isbeddelka emilada inaad noqoto mid aad u faqiirsan waxay yaraynaysaa raadkaaga kaarboonka adiga oo dib u jaraya wax iibsiga iibsashada alaab yar gudaha iyo lafteedaba waxay faa'iido u leedahay meeraha sarah waxay ku kortay qoys qiimeeye dharka iyo agabka cusub laakiin waxay go'aansatay inay joojiso wax ku biirinta kashinka waxay go'aansatay inay soo iibsato dharka la isticmaalo oo keliya waxayna ku xirtaa miisaaniyadeeda dharka hal eber eber bishii sarah waxay sidoo kale qaadaa gaadiidka dadweynaha si ay u yarayso qiiqa qiiqa doorashooyinkani waxay u oggolaanayaan sarah inay weli ku raaxaysato moodada laakiin leh saamayn deegaan oo fudud frugality waxay yaraynaysaa culayska dhaqaale arrimaha la xiriira lacagta ayaa ah isha weyn ee walbahaarka dadku way soo jeedaan iyagoo ka walaacsan biilasha deynta amniga shaqada keydka howlgabka yuum ogaanshaha inaad diyaar u tahay xaaladaha degdega ah iyo mustaqbalka waa mid aan qiimo lahayn shaqolaan ka dib jose waxa uu la halgamay walaac iyo hurdolaan waxa uu wax u rogay isaga oo dhimaya kharashaadka lafta qaadid dambe ma jirto xidmo fiilada qaaliga ah oo dheeraad ah ma jiro iyo lacag deyn baabuur oo dheeraad ah kaydinta ayaa u ogolaatay jose inuu dhiso sanduuq deg deg ah oo saddex bilood ah isagoo og inuu haysto shabakad badbaado dhaqaale na wuu nasan karaa markii ugu horraysay muddo sannado da ah daaqsinimadu waxay u horseedaa khibrado badan oo dhammaystiran markaad joojiso isku dayga inaad ku buuxiso meelaha bannaan ee alaabta waxaad bilaabaysaa inaad u qadariso khibradaha nolosha daaqsinimada aadka u daran waxay kaa caawinaysaa inaad ku qiimayso cilaaqaadka hantida xusuusta la wadaago waxay noqotaa farxaddaada maaha farxadda daa'imka ah ee iibsashada alaab cusub medison waxaa loo isticmaalay in lagu helo ansixinta alaabta raaxadda ee leh calaamado naqshadeeye laakiin waxay xaqiiqsatay in eryada calamadahan heerka ay tahay mid aan fulinayn hadda waxay xoogga saartaa tamarteeda wakhtiga tayada leh ee qoyska iyo asxaabta waxay dooran doontaa firaaqo beerta dhexdeeda oo ay ka iibsanayso maalin kasta medison aad ayuu ugu faraxsan yahay ku noolaanshaha xilligan daaqsinimadu waxay kordhisaa maskaxda iyo mahadnaqa ku noolaanshaha caajisnimo waxay kaa dhigaysaa inaad qadariso waxa aad haysato intii aad ka mashquuli lahayd rabitaanada mar dambe ma masayrin baabuurka cusub ee deriskaaga waxaad noqonaysaa mid aad uga mahadcelinaysa gaadiidkaaga la isku halayn karo daaqsinimadu waxay kaa dhigaysaa inaad joogtayso oo aad maskaxda ku hayso raaxada fudud ee nolosha jemis wuxuu la qabsaday raadinta waxa ugu wanaagsan ee xiga isagoo si joogto ah u cusboonaysiiyey qalabkiisa waxa uu go'aansaday in uu joojiyo baacsiga tiknolojiyada ee aan waaranayn laanteed casriyeyn joogto ah laan, laan jemes wuxuu bartay inuu qadariyo isticmaalka labtobkiisa iyo teleefankiisa hadda hadda waxa uu diiradda saarayaa isticmaalka shaqaynta halkii uu keliya rabay siideynta soo socota daraasadda kiis sida melodi ay dhaqaalaheeda ugu wareejisay melenie waa todo jir maareeyee suuq geyneed ah oo ku qanacsanayn qaab noleedkeeda waxay dareemaysaa inay ku xayiran tahay wareeg shaqo saacado badan si ay u ilaaliso qaab noleed gaar ah laakiin waxa ay haysataa wax yar oo kayd ah iyo jeeg noleed oo ay jeeg ku bixiso diyaar u ah isbeddel melanie waxay go'aansatay inay aqbasho caajisnimo xad dhaaf ah marka hore melaniya waxay hoos u dhigtay guri yar oo ka kooban hal qol si ay u jarto kiradeeda iyo biilasha tamarta kala bad waxay joojisaa waxka cuntada waxay xadidaa gaarhsiinta cuntada waxayna qorshaysaa cuntooyin aan kaali ahayn waxay baajisay xubinimadeeda jimicsiga iyo xirmada tiiga cableka miisaaniyadeeda madadaalada ah hadda waa hal eber eber bishii sannad gudaheed melaniye waxay badbaadisay laba eberk iyadoo yaraysay qarashaadka waxay meel dhigtaa sanduuqa xaaladaha degdegga ah oo ay maalgeliso inta kale melaniye sidoo kale waxay ka gorgortami doontaa afar maalmood usbuuc shaqo si loo helo dheelitirnaanta shaqada iyo nolosha waxay bilowday inay bannaanka u baxdo akhrinta buugaagta iyo inay qaadato safaro aan qaali ahayn dhammaadka usbuuca shan sano kadib oo lagu ilaalinayay qaab nooleed aad u liita melaniye waxay haysataa hal shan eberka oo kayd ah shaqadeeda way ka tagtay si ay sannad fasax ah u qaadato oo ay u ogaato talaabada xigta ee ay qaadi doonto melaniye waxay farxad ku heshaa fududaan socodka subaxda karinta iyo akhriska waxay ku qiimaysaa laqaadashada wakhtiga qoyska iyo saaxiibada waxyaabaha maadada ah walwalkeedu wuu hooseeyaa mahadnaqeedana waa ka sarreeyaa qabashada caajisnimada xad dhaafka ah waxay u baahan tahay dadaal laakiin waxay bixisaa faa'iido badan waxay u horseedaa xorriyad dhaqaale dhimista walbahaarka mas-uuliyadda deegaanka feejignaanta mahadnaqa iyo u noolaanshaha si ula kaca فايدوينك ايا اد او بدن لعق وحي كسي نيسا اوود جاجا. حد ما ادون او اهين هان تيدادا او واينات ساعدو بدن شقيس الى دداد وين وات غور هوري بدلي كرتا مهلدها بلابي كرتا كنعسي شقين كرتا وقت ديمان قادن كرتا سبتيدا دا انك بدن داق سنمد ادك وحي بحساب دورو شوين xorriyadda maaliyadeed waxay sidoo kale keentaa boos shucuureed iyo maskaxeed in aan lagu xidhin dhaqaalahaaga waxay la macno tahay inaad maalin walba diiradda saari karto waxaa muhiimka ah waxaad ku nooshahay wakhtigan xaadirka ah